aniga baarlamaankaan marka imaanay horta xilbanaanka waxa uu soo noqday xabsiga dhexay garsoorka Soomaaliya waxa ku jira darteed anigana garsoorkan ka shaqeey jiray qof iiga sheekeyayna ma jirto ilaahay aan ugu cabsaa afartan sarana waada shaqo kale ma qabahay qofki jiclaaleed qofki nacbaaleed wax kasto soo sheegan waxa cadeyn u keenay waad kan sareeyle daacwad kama bilaabato rafcaana kama bilaabato marka gudiga hadii la yiraahdo khaladaadkiina saxa inay si khaldan u qaataan ma inaad u hadashid shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ee meesha ku xiran in loo hadlo annagoo dhana mas'uuliyadeeda ayna saaran tahay ma ahan personal attack inaad samaysid gudiga waxay soo qoreen fayl meesha yaalayna ka soo qoreen taliskii ay ka soo qoreen markii loo tagay annaga wax labanaatan taa dadkan ma daweysaan la yiraahay ay uu leeyahay ninkii xabsiga xukumaayay fasax uma haysto ilaa taliye iga fasaxo xabsiga aan geynay leeg ogolaado reerkii ninkan uu ka dhashayna ay daawada iyo lacagta la gabdul joogaan intaas taa laan ka helo halkaan ha ku dhinto intaan la murmayna wallahi alcadiim nina halkii ku dhintay sidoo kasoo xanuunsan uu dhintay dadkiisii ayaa la yiri qaata oo soo duugta aniga baarlamaankan marka imaanay horta xilbanaanka waxa uu soo noqday xabsiga dhexay garsoorka Soomaaliya waxa ku jira darteed anigana garsoorkan ka shaqeey jiray qof iiga sheekeyayna ma jirto ilaahay aan ugu cabsaa afartan sarana waada shaqo kale ma qabahay qofki jiclaaleed qofki nacbaaleed wax kasto soo sheegan waxa cadeyn u keenay waay waxaan cadeyn u weynay meesha ma keenay annaga tagnay Febraayo 2023kii aan tagnay warbixin aan ka soo qornay gudiga joogtada aan geynay xuquuq lisaanka si gooniye u tageen arrimaha bulshadu way tageen way dhici weysay sanad markii hore baarlamaanka la fasaxayay in arrinkaas baarlamaanka loo keeno mar labaad aan ku laabanay annaga kiis kasta oo aan soo qorno horta waa dul istaagnay midda kale xeer ilaalinta uma taginina markaa dhahday ilaahay ka cafiyo waa u tagnay inaad soo ogaatay ahayd rumaan iyo garab sugaa isaga kiin darsan ahaana dhihine maxkamadda racfaanku waxaa fiirisaa xeerka madaniga Soomaaliyeed ama kan ciqaabta fiiri qofku markuu racfaan yahay waqti uu leeyahay racfaanka iskama ahaan karo waqtiga uu racfaanka leeyahay maxkamaddu lagu horgeeyaa kan rumaankaana oo garab sugaa ahayna rumaankaana waqti uu leeyahay rumaan ma ahaan karo 90 bari kadib ciqaabta xataa markuu rumaanka u dhamaado kabacdi garsugaa markuu yahayna ma ahaan karo qofka garsuguu iska yahay 10 sano ko qofka oo 10 jaar maxkamadda la geeyay oo la xukumin sababtaas ma ii sheegi kartaa ma difaaci kartaa sababta la xukumin waa 10 jaar maxkamadda la geeyay macdaamiya la laayay ilaa hadda waxa lagu haystanaa wax weyn ahayn war ilaahay inta ka cabsootii horta waxaan iska dhaafa midda kale kiiskaaga la siyaasadeen Soomaaliya siyaasadan beenta iska dhaaf baashaas waxaa ku xiran dad Soomaaliyeed annaga ma rabno inaan shaqsi taagno waajibaadkeenu waaye xabsiga waxaa ka jiro duruuf xaq dhaqaale oo nuuc kasta ah waa duli rabaa waxaa suurtagal 1200 qof inuu ku dhigo oo meeshaas dhibaato kale ka dhacdo wuxuu u baahan yahay in la dhiso sariiro ma haystaan waxay caafimaad ma haystaan umaadi iyo diini inta mid ah masaajiday ku dukadaan ma haystaan waxaa loo baahan yahay garsoorka naftirkiisa culayskiisa haysto sababtoo ah maxkamadda waxaa joogto oo gobolka Banaadir dhowr 20 garsoore wax ka yahay waxaana sanadkan laga furay 1200 intaas oo gal cala garsoore waxaa ku soo aadaya 100 ka badan ma xalli karo marka dacwooyinkii waxaa loo baahan yahay in garsoorayaasha la badiyo kaaliyaasha la badiyo garsoorka lacagaha loo badiyo hadii la rabo waddanka meesha uu ka dhisan yahay cadaaladda iyo sinaanta sharciga waay runtii talooyinkooda waan aaminsanaa in xabsiga la dhiso oo xabsi cusub loo raadiyo Muqdisho in maxaabiista xuquuqdooda iyo maaragtay duruufooda laga war hayo laakiin se reboodkii ay soo diyaareen warbiximaha qaybaha khaladkan baan tilmaamay idinkuba sidaad maankiina la kaashan kartaan maxkamad rafcaana qof ku jira muna xukunsanahayna xukun hore ku dhicin oo rumaan bay odhan karnaa maxkamad sare qof dacwadiisu taallo muna xukunsana horahayno maxkamad sare ilaa dacwad kama bilaabato rafcaana kama bilaabato marka gudiga haddii la yiraahdo khaladaadkiina saxa inay si khaldan u qaataan maaha laakiin duruufta xabsiga ka jirta iyo maaragtay in maxaabiistan noloshay ku nool yihiin nolol ka wanaagsan loo raadiyo runtii waan qaba midna ogaada maxaabiista xabsiga ku jirta intooda badan waa dacwad ciqaaba muwaadin kaloo Soomaaliyeed baa darafka oo laga yaabo inuu dhibano u ahaa maxbuuska marka ma odhan karna cadaalad darri ku xidhan yihiin laakiin duruuftooda ha lahagaajiyo waan idinla qabaa labada maalimood horta nasiib daran haysatee qof walbo inta soo istaa qofuu rabaa inuu difaaco annaka waxaan nahay gudiga xuquuqul insaanka arrimaha haweenka iyo bini aadanimada idna ataa kumanihin warbixinta aan soo qornayna taliye xabsiga maxaabiista
يدمان فيلل كده هرتين لصوت يعني كسو قرني حلبان هدي الدفاع تهاي قف الدفاع عيسي وحنكا عطسان إذا سيدا أو دفاع عيسي إنا يسان أهين سيدا أدعا أو هذا شيء إنو قطو إنا أدعو هذا شيء شعب كصوماليات أو مساكين تهماشا كوحرن إن الله هلا أنا كودنا مسؤولية دي إنا سارن تهاي ما أهان بيرسنا الأتاق إنا تمزيد قدقة وحي سو قرن فايل ماشي يا لينا كسو قرن تلسكي اي كسو قرن محابيستي اي سو ورستين انت اسا انت الله يماني وحا ان الله يماني وحا دي بريتو لي ادي دابا قرأ اكو سميسيد جستيفيكيشن او هلينين واي هذا مركي اللو تي انك وحي لوانا تنتا وطن ذات كان مدويسان ليرا اي اولي يعني كي حبسي حكومة اي فسح وما هايستو الا تليا اي فسحو حبسي عن جينا اي ليغو قلادو reerki ninkan oo ka dhashayna ay daawada iyo lacagta laga dul joogan intaas taalaan ka helo halkaan ha ku dhinto inta la murmayna wallahi alcadim nina halka ku dhinto sidoo kale waxaanu sanu dhintay dadkiisa yaa la qaata oo soo duugta waa aragnay wixii marka inay sheeko iska ahaadaan wax loo baahan yahay ma ahan qofkan haduu dambiilay ha hataa xukuna ku dhacay xaq buu leeyahay dad muslimiin aanuna dawladdu ha tabar darnaato xaaladu ha adkaato laakiin waxa meesha ka jira wax tabar ku xirnaata ma وحاجر حبسي وين أولا ديسي أو كالي أو كدسان حرادة أسلوب تكدسان دادك وحاوين حبسي قاسين فراغة كجتان أولا شاقي دادك اللي يوجد بيه نفت غيرها تا يعني ما دائما النفس يرقو كجلو سي عدالتك ومسالة سنة داد غارة أيا اللي قيا قولو قاربون بنايين حكتان هاينا نفت غير مركا رونتي وأرهما للا ياري أنا مركا وحان كنت لنا يا أخي ياري وأعرين اللي باتوا دماشا كجرت maamul iyo nidaam iyo hoggaan iyo dad masuuliyadda aan u dhiibanay ayaa jira gudoomiye waxaan qabaa iyadoo hay'adihii ku shaqada lahaa ee xafiisada loo marayay ay noo wada imaanayaan waxyaabahan waa wax practical oo dadkii la soo wareystay hebel hebel la dhigi karo lana wareysan karo la soo raaco in loo yeero wax waxay ku dhaceen la ogeydiyo sabab dhax maangala oo daruuf ku timid haday jiri weysana dadka ayaga ee waxa masuuliyadda haya talaabo laga qaado taas waa talo mid labaad waxa waaye xabsiga lambarkii lagu tiray galay waa dhaafay dadka xukun sugayaalka inta gaarsiyay dadka inay meesha baneyaan waxa intaasii dheer 120 sano ku dhawaad xabsa dhisan xeebna ku yaal aan la daryeelin waxa xaqiiqo ah oo qof kasta oo masuuliyad saarata marka la wareeyo xabsiga waa dumar rabay ku leeyihiin dadka meesha joogay sargaal wala dable nik xabsiga ugu sareeyay wuxuu ku leeyahay anytime xabsiga soo dumi karaa 1200 maalinka sanadka aan ka sheegay markuu bari ku dumay ku baan masuuliyadaas ay qaadaa ilaahay baa ku dhaarshay in aan iska sheegsho oo iska gudub waxba tarimayse mudane gudoomiye xilmaanada sharafta leh dadka xirxiran ee xanuusan ee qaarkood cuuryaamiin dhaha ay beeleen qaarna iyagoo xanuusan ehelkood ay oynayaan meesha ugu dhinteen qaarna hadda ay sakaraad wada yihiin aan la daweynayn ninka taliyaha ka ah xabsiga uu ku leeyahay ma fasax uma haystay mana uu daweyn karin meelna ma geyn karo yacni waxaan qabaa arrinkaas xaq bay u lahaayeen inay xarun caafimaad meesha ku leeyihiin wixii oo maxaan ku raahdaa iyo rifaalalka gudbana oo xabsi xaruntaas ay ku filnaan weysana daweynteeda iyagu ay geeyaan ehelka daweeye ehelka daweysana loo dhaafsan waad maasanta.